خاين القوم وحلا يسلق قرتي إن حل كيلا قال النقضة أو ننا متلي odayaasha dhaqanka biirweynta dudub cismaan ayaa waxa ay maanta shir jiraayid ku qabteen hoteelka qabsoon ee bartamaha magaalada boorma waxa ay gabi ahaanba ku sheegeen shirkaasi in ay kalsoonida kala laabteen xildhibaan maxamed xuseen maydhane uu dhowaantani warbaahinta kasoo muuqday isagoo sheeganayay in ay beeshiisu ay jirdil ugu geysatay yaabtuuba gudaha magaalada hargeysa beesha dudub cismaan waxa ay sheegeen in xildhibaanku ka leexday wixii loo doortay isla mar ahaantaasna waxa ay raaligelin buuxda siiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oday dhaqmeedka beelaha reer dudub cismaan ayaa waxa ay tilmaameen in ay gebi ahaanba xildhibaankaasi u aqoonsanayn kii ku matali lahaa golaha wakiilada Soomaaliland beesha oo arrintaasi tafaasiil dheeraad ka bixinaysa waxa ay tidhi aran hada la gafa oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gudoomiyaha gobolka Awdal bara saabka oo ku aflagaadeeyay xildhibaankii aanu dooranay ee xisbiga kulmiye u dooranay ka dooranay ee la yiraahdo Maxamed Xuseen Maydhane waxaan ka raali gelinaynaa madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal ninkaas oo wixii aan howlihii aan u igmanay aan u dooranay baal maray dhamaan haday cuqaashii tahay haday salaadiintii tahay haday aqoonyahankii tahay haday beelweyntii dudub cismaan oo dhan tahay ee degaysay gobolka Awdal iyo Salalba ay maanta halka qofna una ka maqnayno dhamaantood u dhan yihiin waxaan leeyahay oo reer dudub leeyahay xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane wuxuu garan waayay wixii reer dudub u doortay waxaan u dooranay inuu noqdo xadhigga reer dudub ee isku xidha dawladda jirta ee kulmiye oo hoggaamiyo uu garan waayay wuxuu noqday codkii iyo maamuuskii iyo xasaanadii aan siinay inuu colaad ka dhex abuuro maamulka uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo reer dudub oo maalintu hadlaba ula soo taagnaado aflagaado madaxeed oo aanan naga mutaysan munaasibkayga aan ahayn leenaga dhegayn waa mide waxaan ka raali gelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi abraar aflagaadadii iyo hadalladii deelqaafka ahaa ee kaga yimi Maxamed Xuseen Maydhane oo ku hadlaya codka reer dudub haddii uu intaas oo dhiba geystay albaabadii ay ahayd inuu noo dhexeeyo garaacana uu naga xidhay wuxuu u qaatay inaan u doorano inuu madaxweynaha maalool baxayo dowladda isku kaaya diro beel geydana ma nihina kuwii Soomaaliland dhisay baan kowkana sidaa darteed wax badan baan adkaysanay waanu adkaysan weynay hadal iyo wuxuu sheeg hoos iyo korba waa loogu qaaday uu qabsoomi waayey inaan kayagii dee ilaa kaagu qabsoomi waayey ilmahaagii aad dhashay uu qabsoomi waayey hoos u ooy inaan raaligelin ka bixino wixii uu geystay isagana xasaanada uu ku kibreeyo ee uu annagana nagaga fogeeyey maamulka inaan kala noqono iyaar haddaa reer dudub nahay gaaraanay xildhibaankii Maxamed Xuseen Maydhane ee ay dooranay ilaa golihii deegaanka meeyarnimadiisii xildhibaannimadiisii qaranka ee xisbiga kulmiye dhammaan wuxuu khaayimay beeshii reer dudub ee dooratay xisbigii aanu dooranay iyo ujeedooyinkii iyo hadafkii reerka oo dhan buu khaayimay uu iibsaday hunguri yar buu siistay sidaa darteed waxa kaloo ka daran dib dagaal saxaafadeed iyo tugacmeedba uu nala galay waxa kaloo ka daran waxaan ka soo tigsiin weynay waxa la wixii baahaa ahaa intaan dooranay ku hagaagin.
ummadii dooratay laba jeer baan soo guray diiwaan gelintii kaar qaybintii dadka yagii shaqeynayeen baa bixiyay intii lagu qoray uu diiday wuxuu kala garan maray xisbigii aan u dooranay ee reerku taageersana mabdiiyan na uu khaayimay sida darteed waa khaayin alqoom waxa la isla gartay in xilkii lagala noqdo awna nala matelin sida darteed waxaan leeyahay laga bilaabo maanta nama matalo xildhibaanna nooma aha afka iyagana kuma hadli karo inaad ku dee wixii lagu dhiibay ee halkaagu gaarsiinay inaad talkaada kula soo jeeshata maahay talkaa inaad kula soo jeeshato ood ku layso ood xabadii lagu dhiibay adigoo eelagu inaad kasbi lagoo kasbado oo talkaa meel u joogto hay ahay haddaad kula soo noqotay ood kula soo noqotay waxaan anakuna garanay inaan kalsoonidii kala noqonay anakuna weyna muuse biixi raalli weyna naga ahaado bara saabkuna raalli ahaado waayo waxaabaa naga u geysanay ninkan haddaana dooran lahayn waxaan ma dhaceen sidaan moodaynay way noqon weyday calaa kulli xaal arrinkiisa waan iskaga imanaynaa hargeysana waan iskugu imanaynaa waxaan dowladdana waan usoo bandhigaynaa waxaan ka qabna ninka oo ah inaan xilka kala noqono kolka waxaan dowladda ka codsanaynaa ujeeddada iyada inay noo hirgeliso haddii aan halkaa uga gudbo way jiraan reeraanan xildhibaanan lahayn kuwa u noqon leehay reedidu kaagama baahnen way joogeen inama buuxin karaa oo weliba aan cod yarnu siinay way jiraan kuwaana raalligelin baanu siinaynaa golaha waxaa noo jooga oo reedidu gol ahaan noo joogay waa Mukhtar Xasan Maxamed kama midhin golaha sidaa darteed waan ka raalligelinaynaa dhibaatada dambe ee uu soo kordhiyey maanta uu keenay waanu ka raalligelinaynaa waxaanan kugu yeelin doonaa talabaad codka doorashada xisbiga kulmiye ayaanu kugu yeelin doonaa waqtigeeda oo xagga dambena waad ka arki doontaa bada saabka gobolkana waxaan leeyahay kolley wiil hadii aad dashu kugu dhaadani waa dhabta la iskama saaray waa la dhaadhiciyaa waa wiilkii aad adigu abuurtay annaguna aan kula abuuray ilaahay inta ka sagaysay ilaahay qofka uu abuuray laakiin sabuur muuse budin oo aad erkeenaa ba odhan jiray is abuuritaankii meel ha gaadhakii aad lahayd weeyaane adigana intaan halkaa ka nidhi ha ku deeqdo adigana waanu kaa raalli gelinaynaa waxaanu ka bixinaynaa raalli gelin heer madaxweyne ilaa heer barasaab hadalladii dhacay ee isdhaafka ahaa ee xildhibaanka ka soo yeeray ayaanu ka bixinaynaa raalli gelin waxaan leenahay xildhibaanka dadkan fadhiya halkan waa dadkii adiga sumcadda iyo sharafta iyo qiimaha aad maanta ku dhex leedahay dowladda Soomaaliland waa dadkii iska lahaa ee qaybta koobaad ka lahaa weeye waxaan leeyahay isaga gaar ahaan haddii aad tahay xildhibaan bulshadiisa xeerinaya sida ugu dhaqsaha badan oo aanan muddo loo qabanayn oo saacadaha inaad tolka uga soo dhex muuqato intan sanka ka geliyey ha la doorto war mee naga daa war waa liba halab loo higaadiyo sida rootahe iyo ninkii ini lahaabana higaadiisii halkay ku dambaysana waa aad arkaysiin horta intiina aniga raalli iga ahaada iyo intii kale ee badnayd een saxniga hoos dhigayba waan idinka raalli gelinayaa waxa inagu dhacay leeyahay boqorme ciixda bahdiina manbooga la yidhi waxaan anigu leeyahay war anigu adiga kaama naxayo kumana doonayo kolka horena dadka waan u sheegay kursigan doonayay maxamed ma doonayaan maantana waxaan leeyahay kuwa aad dhashay iyo reerka buuxeed halkaa kaga tagtay baan anigu rajaynaya oon danaynaya ee anigu odhan maayo sahan dambaan odhana maanta wixii reedduu iban qabaa anigu
لكن وحن كجد وين هون لهاي وان بري يا عنو ورال كيو أدير كيو صد لحصة عدود جدوه تلك إسكو سوديب مركو الرئيس جمهورية الصومال لأن ما تحدث قرن كا يان سين نهر اللي قلين بوحدة النجوى أو قاشر دير عثمان أنت أسر الرئيس وترين أيسي وحر اللي قلين بوحدة أن سين نهر النجوى كوا كيرة بيلوين تدير عثمان أفلق هذا دي عيد كسوق قاعدي حلبان كان جينا قلها هل كي أنا جينا كل لحظة محمد حسين ما يدانه رأي قلي ما كاب إحنا ما ده حوينة هذه هي حكومة ضاعة يا أنت كلا خصيصو قاعد الآن أفلق هذا داس وحوق قارتها ما ده حوينة وحكو قاري هكا في فني وحن كلنا هاي هكو ده قضو محمد حسين ميراني تطكي صوت دور تيبان هاي تطكي قولا كينيبان هاي تطكي كوي ريد دوب لحديس أو كي أو كيو كل الدري حال كودا كجي ريبان هاي اسكود دوينين محمد حسين ميراني وحن الدوراني مع محافظ كان الدوران تي عين كان نسيبناك مركي ورتب أو صوب حي إن وحي أنو الدوراني iy doorashada iyadii halkan ka yiga gacantaydi waxaan suulka ku dhignay inuu wadadii aanu aan ku dooranay garan maro oo dawladda hadii jeer ku cabaareeyo nasiib daray noqoto aad baa nasiib daray noqoto taa waxaan leenahay waa waran loo noqon doonine midigtayadii weeyaan waxa halka gashayn maanta aan jawaab cinta ka bixinaynaa waa waxa waa waran loo noqon doonine دولة دينتي كسوق دولة إسرائيل كنقو ماذا حلبان كانوا وحن لنا هاي مانتا ساعة مانتا لقب براب أن جوجنو دولة دو حيكودنا ذي كطلا لكن عتكي ردو العثمان يتكفر ده هاي يوم كسرنا هاي أنا كرسوني وان كلا نقول الدوم كان أنتوا صارسنا خال جرين برجع دكوا هذا مربل بحي جرم الخاب بحي في لبعض ما أنت ماذا حولناها جمهورية الصومال لهم حلينا هاي خالي جرين درجة كوا هذا أيام قصيرة هنا وفي لبعض يعدون خلاص بحياة يو برا سابقة بشر كو احترام بولي هاي مرحلة الله الله يو ولكن وحكوها الله هي دودك غير جراكو ما حضر الله بيقول أفكا ولا معاني سا كلمة وأنا أكسب بشرك أضو لبات اللي حيسو حق ترطة طلبات حين لبان كين وحن نقض أو كي هريدي سعوني أو كي هريدي سعوني وحلا صار مجرو مركا قرار كأن قاعد لما أنت وحوي كوي الشرك كوي فوتي ما أنت نوران نقول نبيليه ضل كل الشرع بوليه كرسي برلمك وكفر دي إنك أمرنا شرعك ويا للدولة ده صدوا ضوانها النقطة وان خلنا نقول إنه إنه كذي وربعين تبورة ما كيبل قبل خاوضة وقت كذا يعداد ديبك قوما ميسا دلال يمي كات فتص دورة هيسا وعصري دوني دمانت هذه قطار تهدد شوكا كبر القرآن كريم كا هب فضت أو أونلاين مركز كا برشدة قرآن كريم كا يعلوم الدين تسلام كا مركز السلطان وحو بلشادة جعل براشادة قرآن كريمكا لعلومة الدين تاسلامكا وقو بشارين ايا انو قادن دونو ارضي عصبو وحيا باها لغو بران ايو مركز سلطان وحاكم براشادة قرآن كريمكا يتوجيدكا براشادة هيقادة يلغاد عربيكا براشادة حفتينتا قرآن كريمكا براشادة هيقادة براشادة احاديثتا يهبكا فضود حفتينتا قرآن كريمكا وعفافاهين ينتاسي دير فضلاً كالحرية تليفوننا ذا يعوان ذا شاشة ذا كاغا موغوا